wax akhrisku waa mid ka mid ah guulaha uu gaaro qofka waliba si shakhsi ah. Jaraa'idku waa halka badanaa dadku kala socdaan xogta iyo siyaasadda dalka. Cabdiqaadir Maxamed Cali oo isaga iyo shakhsiyaad kale oo farkaturis ah kaliya wareejiyaan wararka jaraa'idka lagu qoro ayaa xilligan ka sheekeynaya dadka joornaalladu iibiyo ka iibsada iyo in kaliya odayaasha iyo dadkii hore wax ka iibsadaan. Odayaasha waa odayaal dhaqameed oo badan yihiin qaarkood, qaarkood hoteelan ugu gageeya, qaarkood waa kuwa ku madadaalaan. Qofka si uu isticmaalo, qof waxa waaye wuxuu ka raadinaa mabduuca marmarku qoran, marba qof si uu ka raadinaa. Qof waxaa arkaysaa oo ku dhahayo shaqsi hebelaa saaran, qof waa ku dhahay inuu maanta maalin hebel jaraa la soo baxaan rabaa, yaa ii keen barnaamijkan ka leeyahay, danaan ka leeyahay, waa sida la iskugu dhex wadaa marka. Marka magaalada maxay noqotay naqati waa shaqaale waxaan ahaan jirnay ilaa waxaan gaari jirnay shaqaalo 8 ruux aan gaari jirnay 12 la gaari jiray hadda waxay iskugu soo hereen 4 ruux kale iskugu soo hereen laba bakaare ka shaqeeyso hal madina ka shaqeeyo hal sooba ka shaqeeyo iyo anoo tareekan ka shaqeeyo Cabdiciis Sugu oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya sababta ay wararka internetka lagu qoro uga doorbidaan kuwa jaraa'idka waxay ka imaadaa xagga cimilada anaga wadamada aan ku xiranahay adduunkana waa horumar world adduunka marka aan ku horumarsanahay aan markaas aan kala qalqaano maadaama aan nahay dad Soomaali oo waxa dhici jirtay inaan la ordano walba uu soo qaado page-ka uu ku akhriyo paragraph uu tixraaco laakiin maanta waxaan isticmaalnaa xagga social media maadaama dhalinyaradu sheegaan in social media-ha iyo tiknoolajiyada casriga ah kaliya la socdaan dhinaca kale waxaa jira buugaag ay bilbil u soo saaraan abwaanada wax qora su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah yay tahay cidda akhrisata maadaama dadku kaliya ka akhristaan wararka iyo sidoo kale sheekooyinka internetka buugga in la furaa waxaa isleeyahay marar qaar ama dadka dhib ku tahay oo mobaylka uu fududahay taasna waxaan arki waayey aniga naftirkeyga hadda marar qaar markii buug wax ka akhriya isdhaho waxaan ka jeclahay mobaylka inaan wax ka akhriyo dhalinyaradeena waxaa dhihinaa aniga buuggaas pdf ma lagu helaa ma ahan buuggii ma soo gadanaa ma ahan qof walba wuxuu ku dhahaa pdf kiisa se ku heli karnaa se oo qof walba marka waxaan u malaynaysaaba buuggii wax akhris dhan in layska dhaafay oo maxaa lahay sheeg wax walba aa u baahan tahay mobile ahaan aa u baahan tahay marka taasna waa ku xumahay in wax badan layska beddelo waa jeclaan lahay buwaagta la akhriyo maxaa lahay sheeg maktabada la booqdo oo wax walba la akhriyo qofba maanta markaa wax akhrisa aday waxtar ku leedahay marka laga soo tago wax akhriska yar ee bulshada haddana waxaa jira bulsho kale oo dhalinyaro u badan oo iyaguna sidoo kale wax akhriya Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad Shabeelle TV Muqdisho.